maxaynu ku ogaan karnaa qodobada qarsoonay ay ku heshiiyeen beelaha Habar Jeclo iyo Garxeejis go'aamadii dhawaan lagu gaaray degmada Ciilif Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa la ogaaday nuxurkoodii iyadoo madax dhaqameedka labada deegaan ay in kooban u soo bandhigeen shacab isbahaysiga ay sameeyeen madax dhaqameedkani ayaa laga ogaaday saddexda qodob ee ugu waaweyn haddaba maxay ku kala beddesheen go'aamada tan labada dhinacse kee ayaa faa'iidada badan ku qaba warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa waa deegaanno aan muddo dheer isbahaysi samaysan iyaga oo ood wadaag ah waxaana ay ku kala aragti duwanaayeen siyaasadda iyo mustaqbalka soomaaliland soddonkii sannadood ee ugu dambeysay iyada oo beelaha Habar Jeclo ay la ahaayeen jeegaan beelaha Subeer Awal taasi oo ay laba goor u horseedeen xisbiga Kulmiye inuu 14 sannadood ee ugu dambeysay talada Soomaaliland hayo toddobaadkii ina dhaafay guddida beelaha Garxeejis iyo guddida Habar Jeclo oo ay u helinayaan madax dhaqameed labada dhinac ka socda ayaa si aan la sii shaacin ugu shiray magaalada Ciilif Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaana ay ku beddeleen dhammaan dhaqamadii deegaamada tani ay lahaayeen sannadihii ugu dambeysay aragtidii siyaasadeed ee ay aaminsanaayeen iyo jaha ay qaateen oo lama filaana inkastoo oo go'aamada tan uu hanas u maqan yahay oo aan ilaa iyo haatan meel mar laga dhigin maadaama oo aanu ka hadlin suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali oo la filayo inuu 18ka bishan aynu ku guda jirno soo gaari doono gudaha Soomaaliland ayaa haddana dhinacyada oo wada jira ay habeennimadii xalay ahayd mar kale shir jaraa'id qabteen oo ay ku faahfaahinayaan go'aankii ay gaareen iyo natiijada ka soo noqotay waxa ay ka jawaabeen salaadiyiinta iyo xubnaha madax dhaqameedka ah ee falcelintii ka soo noqotay go'aamadii ay ka soo saareen magaalada Ciilif Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag iyagoo si adag ugu jawaabay xubnihii ay u arkayeen si khaldan inay uga hadleen go'aankooda Muuse Biixi ayay amba bixiyeen xubnaha kani oo ay agabta uga laalaabeen madaxtooyada Soomaaliland halka ay gacanta soo qabteen Cabdiraxmaan Ciirro oo ay si hubaal ah u sheegeen inuu u geli doono oo aanay wax madmadow iyaga kaga jirin Boqor Ismaar oo Maxamuud Buur Madow ayaa gaashaanka u daruuray beesha Habar Jeclo midnimadeeda iyo go'aankan inuu waxyeelayn karo maadaama uu hoggaamiyeyaasha siyaasadda lagu kala dhaweystay qaarkoodna aan la soo hadal qaadin halka qaar kalena loo xambaariyey libintii halkaasi tiilay oo loolan ay ugu jireen Boqor Ismaar ayaa ammaanay Maxamed Kaahin iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo uu sheegay inay dad edaab leeyihiin oo aanay ka daba hadlin madax dhaqameedkooda waxaana uu sheegay inay si toosa uga eexdeen Maxamed Kaahin intaasi dabadeed boqorku waxa uu sheegay in midnimada beelaha Habar Jeclo aan wax dhaawici soo gaarin ayna iyagu uga warrooyihiin ninkasta oo haatan ka hadlaya madax dhaqameedkii ganacsatadii iyo qoorweyntii beeshuna ay ku dhammayd shirka ay ku go'aansadeen inay Cabdiraxmaan Ciirro ka dhigaan madaxweynaha Soomaaliland shakhsiyaadka qaarkood oo qaba aragti dhaqameed ah in beelaha Habar Jeclo ay ku kala tegi karaan go'aamada ka soo baxay Ciilif Weyn maadaama aanay u dhammayn ayuu boqorku meesha ka saaray sida isaga aragtidiisa ah iyo inta uu og yahay salaadiyiin kale oo halkaasi ka hadashay ayaa si dibadda keenay qodobada qarsoon ee ay deegaamadani ku heshiiyeen oo ay markii dambe xugugeen si hoose u heshay waxaana balafta xogaha hoose dibadda u soo saartay madax dhaqameedka qaarkiis ayaa ku adkaysanayay in qodobadu ay sidooda u fulaan amase heshiisyada aan laga bixinin waxaana lambar kow ka ahaa heshiisyada qarsoon ee ay guddida Garxeejis iyo guddida Habar Jeclo isla meel dhigeen in dhammaanba deegaamada ay beeluhu ku muransan yihiin la soo gebigebeeyo ishaysigooda waxaana ka mid ah Ciilif Weyn iyo sidoo oo kale Xaysimo oo ay labadan deegaan dhowr jeer isku fara saareen tanaasulka badanna ay sameeyaan beelaha Garxeejis maadaama oo lagu dhisayo madaxweynaha Soomaaliland ee 5 sannadood ee soo socota lambar laba xukuumadda iman doonta guushaas iyo isafkaradkaasi kadib in meelaha ugu tunka weyn lagu maamuusi doono amase lagu abaalmarin doono beelaha Habar Jeclo oo ay xukuumaddaasi ka noqon doonaan mulkiile maadaama oo ay dhisideeda suurtageliyeen iyo qodobka saddexaad oo ah hogaamiyaha ay Habar Jeclo soo doorato 5 sannadood kadib inay la dooran doonaan beelaha Garxeejisna oo ay abaalka celin doonaan gaashaan buurteen saddexda qodob ku aasaasantay ee qarsoon ayaa ilaa iyo haatan aan shaambadii ugu dambeysay helin oo uu haysto suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo hadda waddanka dibaddiisa ku maqan lase filayo inuu iman doono haddii uu aqbalo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo go'aanka ka soo baxay Ciilif Weyn waxa uu noqon doonaa mid meel maraha guushana ah uu ku hantiyo xisbiga isbeddel doonka ah ee waddani